guddida doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil ayaa caawa goor fiida ku dhawaaqay natiijada doorashadii golayaasha deegaanka degmada Barbara iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaan halkaasii ugu horreyn ka hadlay Maxamed Cumar oo ah gudoomiyaha degmada ee Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland. Waxaan halkaasii faahfaahin kaga bixiyay sida ay saddexda xisbi qaran u kala heleen kuraastii golaha deegaanka ee degmada Barbara, isagoona sheegay in afar ka mid a kuraastaasi uu helay xisbiga Wadani, saddex ka mid ana uu helay xisbiga Ucud, halka lix ka mid ana uu helay xisbiga Xaakimka Kulmiye. Anigoo raacaya qodobka 300-aad ee xeerka Komishanka Doorashooyinka, xeer nambar 19-2020, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ee golaha deegaanka degmada Barbara. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka waa sidan soo socota. Xisbiga Ucud wuxuu ku guuleystay 3 kursi. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guuleystay waa 5 kursi iyo kursi jajaba. Wadarta guud ee helay waa 6 kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ku guuleystay 3 kursi iyo kursi faragshana. Tirada guud ee ka codaysay degmada Barbara, xisbiga Ucud 14,489 cod, xisbiga Kulmiye 23,804 cod, xisbiga Wadani 15,477 cod. Wadarta guud ee ka codaysay degmada Barbara waa 13,779 cod. Xisbiga Ucud waxaa ku guuleystay nambar 101 Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku guuleystay 3,136 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo ku guuleystay 1,679 cod. Xildhibaanka saddexaad waa Jaamaca Maxamed Cabdi Caateeye oo ku guuleystay 1,611 cod. Wuxuu helay 3 kursi. Xisbiga Ucud, xisbiga Kulmiye oo ku guuleystay waxaa ugu horeeya 201 cafan Cabdishakuur Maxamed Xasan 5,807 cod, 207 Cabdirashiid Nuur Wacays Buraale 30 205 Axmed Cabdillaahi Weydiiriye 2,400 cod, 211 Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed 2,073 cod, 209 Cali Cabdi Maxamed Cali 1,905 cod, 202 Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf 1,931 cod. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guuleystay waa 5 kursi iyo kursi jajaba. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya 313 Nuur Cabdi Jaamac Cabdi 2,456 cod ayuu ku guuleystay. 303 Aadan Xuseen Yuusuf Xasan 2,627 cod ayuu isna helay. 302 Alif Maxamed Cabdillaahi Cilmi Xasan 1,441 cod ayuu ku guuleystay. 305 Baasha Cabdillaahi Ibraahim 1,389 cod, waa kursigii isna jajabka ahaa. Wadarta guud ee ku guuleystay xisbigu waa 3 kursi iyo kursiga jajabka, wadarta guud waa 4 kursi. Aad baan idinku mahadnaqay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muuse Cabdi Xasan oo ah gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Saaxil, oo isaguna halkaasi magacyadooda ka yeedhiyay 10 xildhibaan ee ku soo baxay tartankii golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, isagoona sheegay in 4 ka mid a kuraastaasi uu ku guuleystay xisbiga Xaakimka Kulmiye, halka 3 ka midana uu ku guuleystay xisbiga Ucud, 3 kalena uu ku guuleystay xisbiga Wadani. اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا كدولينا قربك قل يصدنات حركة دور شوينك جود يدي وانجلين تعود بحياشة حير نمبر كوبية سكاشن 2020. أنا غمانك كوهينا أهمية دبلارن قرنك أولي هذا هاي كنا واقصة دور شوينك قبل كساحل. أنا غو تحرى عينا isugeynta wadarta guud ee codka ansaxay ee degmada iyo gobolka Saaxil dhammaantood ee heer qaran, anagoo garwaaqsan daahfurnaanta la xidhiidha tirinta iyo xaqiijinta codka murashaxiinta saddexda xisbi qaran
waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada horudhaca ee golaha baarlamaanka gobolka saaxil guud ahaan gobolka saaxil waxaa ka codeeyay 56,786 cod bixiye waxa sida xisbiyadu u kala horeeyaan xisbiga ucid waxa uu ku guuleystay 3 xildhibaan oo ugu horeeyo Cali Jaamac Raale Barre Cali Qaran oo helay 3,362 cod Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3,060 cod Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2,384 saddexdaa xildhibaan waxay kaga soo baxeen xisbiga ucid oo ay ku guuleysteen xubnimada baarlamaanka xisbiga wadani xisbiga kulmiye waxa ugu horeeya injineer Xirsi Cabdillaahi Xirsi oo dhowaa oo helay 5,076 cod xildhibaanka labaad ee xisbiga kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4,790 xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdillaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3,318 xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdillaahi Muuse oo helay 2,478 xisbiga wadani waxa uu helay 2 xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3,419 xildhibaanka labaad waxa weeyaan Xasan Cumar Xasan Rooble oo helay 3,026 xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule xisbiyadu sida ay codka gaargaarka u kala heleen waxa weeyaan xisbiga ucid wuxuu helay 2,416 cod xisbiga wadani xisbiga kulmiye wuxuu helay 22,576 xisbiga wadanina wuxuu helay 18,745 cod sidaas ayay natiijadu ku ansaxday Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland